haweeneyaha ku ganacsada sariibada caalimaweyn ee degmada ibraahim koodbuur ee magaalada hargeysa qaybaheeda kala duwan ay ka kooban tahay oo warbaahinta qaranka u warramayey waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha cusub mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici waxaanay sheegeen inuu ilaahay xilkaasi uu fududeeyo ganacsatadan kala duwan ee suuqa caalimaweyn ee magaalada hargeysa oo isugu jirta noocyada kala duwan ee lagu iibiyo suuqaasi waxa ay soo dhaweeyeen islamarkaasina sheegeen in ay mar kasta u ducaynayaan mas-uuliyiintan in loo dhiibay xilkii qaranka isla markaasna waxay sheegeen shacabka somalilan hiil iyo hooba kula barbar istaagaan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ilaahay ciidankii muuse ballanqaadka u horeeya inuu sariimadii noo dhiso oo halkaa kirada inaga saaro oo ilaahay isagana udubka u adkeeyo aamiin inoo dhex waxaan leeyahay somalilan way guulaysatay muuse kali ma guulaysan somalilan dhammaanteedaa guulaysatay innagaa guulaysanay muusena ha ogaado hooyo farteed ixnaalayd ugu codayso soo saartay madaxweynaha jira ee jooga ee adduweynaha laga aqoonsadana allah kaa dhigo waxaan leeyahay noqayra geeliyeyba aana joogaan ugubaanan gaagixin afarqaad ku guura ururkaana gaadhsii waxaa tahay mawaadina muune dalkeenno magaceenna dheere meelaan laga arag muuqeenna gaadhsii waa geesiyaashii barigii gumaysiga garabkayna siiyey ee guushani haleelay ilaahow inagu guulee waxaan salaamayaa madaxweyneheenna muuse biixi cabdi waan salaamayaa halkan waxaan ka salaamayaa oo kale ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan saylici waxaan ka salaamayaa oo kale labada xusbi alxamdulillaah alxamdulillaah ee sameeyey sida wanaagsan ee quruxda badan ee somalilan magaceedu aada ugu dheeraaday waxaan leeyahay halgan baa la soo galay somalilan aayar iskamay dhismina dhiig bay ku dhisantay somalilan dhac bay ku dhisantay somalilan burbur iyo baaba bay ku dhisantay alxamdulillaah allihii inaga soo saaray ayaa mahadaale kelmad yar baan leeyahay madaxda somalilanay mid qura ahow cadan badan baa jiree caataya idin helin cadow badan baa jiree caataya idin helin qabyaaladi waa qurunayay qolkii nayman sidii aarkii maxamed aadu foojignow waxaan leeyahay haddii aan hooyo codaynayn oo aan caruuri codaynayn oon dhallinyaro codaynayn oon oday codaynayn xusbiga kulmiye iyo xusbiyadu may tartameen labada xusbi ee laga guulaystay faysal cali waraabe iyo cabdiraxmaan wirana waxaan u dirayaa salaan sidii wanaagsanayd ay dalkooda iyo dadkooda iyo maatidooda iyo maxaan kuray amniga somalilan ay u ilaaliyeen maxaan kuray kii laga guulaystayna uu uga tanaasilay kii guulaystayna uu si wanaagsan laysu hambaliyeeyey ay isu gacan qaadeen waxaan leeyahay markaynu ku jirno tartanka yaan la moodin inaynu kala tegayno reer somalilan baynu nahay inan iyo abtigii baynu nahay inan iyo habarirteed baynu nahay waxa weeyaan inan walba habarirtii baa codaynaysaa inan walba eedadii baa codaynaysaa yaan loo qaadanin in laysnecebyey ul iyo diirkeed baa la yahay raggu way tartamayeenuun isma nabca muuse iyo cabdiraxmaan waa kuwii sidaa boga isu gashaday maalintii dhawaday xabaasha dul joogeen ee ilaahay u naxariistay marxuunkii dhintay waa kuwii isdhunkaday waa rag ilmaadeera waa rag walaalaa waanu ku farxaynaa cadowga somalilanna dabaduu dhulka ku dhufanayaa cadowgaanu wuu badan yahay koonayaasheenna cadow baa inaga xiga dalkeenna gudihiisa cadow baa inagula nool muuse oo hambalyaan wadnaa haybad iyo salaan cirshiga laga nuuriyo caadilkeen og yahay caleemuhu kaamadaa tan cirshiga ka yimi asiiskan kuu baryaa caafimaadku waar hoodaala allah ka dhiga muuse hoodaala la yidhaha muuse khadar baa la yidhaahdaa insha allahu biidmillaahi kariim muuse raablow salaan qaaliya ayaan idiiyo cabdiraxmaan sayliciba gaar ahaan idii soo dirayaa mas-uuliyiinta somalilan u soo baxday baa tihiin shanta sano ee soo socda mustaqbalka insha allahulkariim kuwii dhammaysta mustaqbalka ilaahay ha inaga dhigo dhammaanteenna allah ina wada gaadhsiiyo waxa weeyaan somalilan maanta kaalin dahaba ayay soomaaliya u tahay soomaaliyana waxaan u sheegayaa inay ku naaloodaan somalilan ay kaga daydaan horumarka aygaa ku tallaabsatay mandaqada geeska afrika 3 dowladood ay somalilan kaalin dahaba maanta gelayso nabadda lagu seexdo ee lagu gamo halkay lacagtii taallo halkuu dahabkii yaallo halkuu cabnigu yaallo ilaahay baa laga helaa meel kasta oo jooga maraykanka ayaa ugu ammaan badan ugu heegan badan
سومالي لا سوسي حتى ولي مراكر موسي حن احنا بلينا يا مدحوينها عصبه لدورتين مدحوين موسى بيح عبدي يا مدحوين كحكين عبد الرحمن اسماعيل سيلع سلامتك كذب وحن ملا موسى ان بدن بلا امانه وح الله دعي وحن دونا ان يركه شيغو عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي وحا اد نصيب ويلتي ان نقطه مدحوين كحكينكي اوغو هريي سومالان لا تيرم لدورتو وحا كلو نقطي مدحوين كحكينكي اوغو هريي لا مجاهد madaxweyne ku xigeen u noqdaa waa nasiib aad dheertahay in badan oo khayr ka aya waxaan ilaahay kaaga rajaynayaa inaad taramka labaadna mujaahidka aad la dhameysato si wanaagsan aad wada shaqeysaan dawladdi dibsanayd weelashii la dhigay dawladdi dibsanayd weelashii la dhigay babigay karaa weelashii barkaday afayni gaani moorkani gaani waa weelashii mulkiyay afayni gaani waa weelashii gambeeyay akadin koosta kula weelashii dhacsaday hadaan ka yaqta ka weelashii codsaday tacuud ku dhahay calanka tirada badan waxaan ragu ma hadisna waan hawlayda yiri ragu kanan kale kanan ka baxay umbo dhahda ragu ma hadlaysta waxaan xawareeyda yidhi ma doorso timad meel kale hadayn xaqba kugu leey mustaw ku xariiq tayakay ma maayo ina daadahayn waxaan doonaa diyaar baa nooga dhigi tayartii carurta hoos buu day kara ee lagu duci doonaa inaga qabalo iyo madaxweynaha ayagaanu dooranay saddexda xisbi qaran ki tartanka ahaa maxaafidiyo mucaaradba ilaahay waxaan u barayaa inuu kuwii khayr qaba ee walaalaha ee isjira ee wada jiga ilaahay inuu ka dhigo kuwii gacmaha isqabsada ilaahay inuu ka dhigo kuwii maradooda mooye maankooda aanu istaakhinay ilaahay inuu ka dhigo halkana yaroo dardaaran hor muuse biixi cabdi u yarhayay oo dharaarahan ba caloosha ugu yarhayay baan odhanayaa aqalka la dhisto waxaa gala ninkii iska dhistay nin kale ma galo hoyaalayey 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 hooye ni waliba maal ku dhaquuso dhandhamiyaaye ni waliba cuud ku dhaquu dhay ka maalaye wadataley hoy.